boqol doolar ee tahay waxaa laga yaabaa bishii oo dhan kun doolar inay kugu soo aado aad dhahday bisha lagu soo laalaabtay waa dhaweedna waa ka hadalnay qodobka ka hadlaayo ganaaxa lacageed ee senatorkii imaan waayo la saarayo horta sida loo badan yahaba ganaaxa inuu shuruud yeesho waaye haddiiba meesha ay lacag timaado oo la faahfaahiyo laakiin waxaa xaqiiqo ah in maaragtaye iyadana ay carqalad ka dhalanayso ah haddii fadhigii boqol doolar ee tahay waxaa laga yaabaa bishii oo dhan kun doolar inay kugu soo aado aad dhahdid bishaan iska danayso kun doolar bisaa kaa go-eyse oo ay maaragtaye xataa kooro muxumadii ee ka qayb qaadato laakiin waxa asalka waxay tahay in xal kale oo muhiima oo qofka mas-uulka saameynaysa in la helo in meediya laga sheegoo kale in maaragtaye wax damqinaayo in la keenaa muhiim ah oo aanan lagu ekaysan keliya ganaaxaas midda kaleeto aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay kooramka waxaa la yidhi kooramka markaysan codayn jirin 21 senator ayaa maaragtaye uu ku furmayaa ayada ruuxeeda waxaa moodaa xala laga raadiyey laakiin inay ay ku ciyaarto xuduurkii aqalka sare inay ku ciyaartaa laga yaabaa oo kooramka waa dastuuri waa 50+1 ma laga gudbi karo waxaa keliya loo baahan yahay laakiin in la faahfaahiyo la yiraahdo hadda waxaan maalmahan noo socotay dooda xeer hoosaadka dooda markay ku furmayso kooramka loo baahan yahay laakiin haddii doodii ay sii socoto oo ajendo kale cusub aan la keenaynin in la yiraahdo ilaa iyo 21 senator way imaan karaan dooda way socon kartaa iyadoon la keenin kooramka iyadoon buuxsamino oo 50+1 aysan imaan dooda way sii socon kartaa oo kale waa la dhihi karaa laakiin totally 21 senator ay ku furmaysaa waa maaragtaye waa duminta aqalka ee qeyb ka qaadanaysaa mana qabo mid kaleeto meeshaan ku qoran waxay tahay qodobka 46 ah oo ka hadlaaya asagana markii uu hindis sharciyeedka ka soo gudbo akhrinta koowaad waa in si dhaqso ah loogu gudbiyaa guddiga waa in si dhaqso ah guddiga loogu gudbiyaa iyadan inay meesha ka baxdaa la rabaa sida oo caadiyan dhacdaba markii ay dood sharciga oo akhrinta koowaad uu maro gudoomiyaha qaato markay wasaarad ama ciddii laheyd ay keentay sharciga akhriso gudoomiyaha hadalka qaata wuxuuna isla fadhigaas kula wareejiyaa guddigii ku shaqada lahaa marka in si dhaqsiyo ah loogu wareejiyo waxay bixinaysaa sbace gaab oo u dhexaynaayo akhrinta koowaad iyo wareejinta guddiga lagu wareejinayo iyadana waa muhiim in meesha laga tiro oo la yiraahdo akhrinta koowaad markuu maro guddiga hore lagaga wareejinaa in la dhaho lagu caddeeyo aysan farsamo xumo meeshaas aysan ka imaan aada u mahadsantihiin usoo wareeg oo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka daha balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega app store iyo play store abka daha balaas internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah